يا دياد ما حسنتين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كونغرس وما كأن حلوانة ده أن شرفت له إلهان عمر حلوانة ده لوضع أقل برمك صوماليا سفير كأن واشنطن يسفير كأن أدس أبابا وضياش كوميونتي كردون هل كان جوغا شرفت له ريمن صوته magacyadooda kala duwan iyo maqaamkooda kala duwan iyo maamuska ay leeyihiin baa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caaway wixii la dhihi lahaa waa la yiri. Inaan ka mahadceliyo keliyahan u istaagay, waxaan ka mahadcelinayaa maamuskan iyo karaamada iyo sharafta aniga iyo akhyaarta aan wada soconay nala ku soo dhaweeyey oo ah tii u sarreysay saan is dhihi karo. Waa ku mahadsantiin reer Minnesota. Waxaad caddayseen, muujiseen waxaad tihiin, dadka aad tihiin midnimo, yacni Soomaali oo dhan aan loo kala harin iyo maaragtay isku duubnaan wadajir ayaa halkan ka muuqata. Madaxdii matalaysay deega halkan gobolkan oo kongareska u matalaysay iyo madaxdii degmooyinka kala duwan hadda u soo socda iyo communitygii oo isku duuban, runtii wax la heli karo maahan. Wax la cawriyo waayo, waa la cawriyaa cawr marka qur-aan akhrista tiro badan. Waana rajaynaynaa meel kastoo qurba joogteenu ay joogaan inay wax weyn ka kororsadaan caawe muuqaalkan meeshan ka jira iyo macnaha uu muujinayo. Runtii waa weyn tahay, aniguna aad bati ugu faraxsanahay in reer Khaatumo iyo reer Awdal ay joogaan oy ka hadlaan oo platformkii la siiyey mudday aamusnaayeen inay hadlaan waayo marka. Waxa aan sameynay oo dalka gudihiisa iyo waa wax waajib ahayd, laakiin haddii intaas loo arkay inay wanaagsan tahay oo la isku maamuusay waa idinkaga mahadcelinayaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Caaway waxaan u dabaaldegaynaa guulo dhowr ah iyo ciido. Horta isbuucii xorriyadda soo socda 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay waa hadda waa ku guda jirnaa. Iidii ciidii ladxaaba iyaduna soo dhow oo hadda afka noo saaran. Waxaan u dabaaldegaynaa oo kale dee guushii weyneyd oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo ah 50 sano aniga daraad meeshaan ka sheegay. Waxaan yidhi maalinkii aan dhashay ahayd 71-dii markii nagu dambeysay. Marka inta aan noolaayo dhan anigaas odaga ninkaas odagaayo weyn weligiis muusa arkin ayadoo UN Security Council aan fadhino. Marka sharaf weyn bay ahayd in 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino. De Soomaalidu inay is aamintaa la rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaa la rabaa, madaxdeena inaan aaminaa rabnaa mar haddii adduunkii nagu aaminay. In dayntiina la kulahaa nala ka cafiyo, in cunaqabateyntii hubka oo markii hore nala kaga celiyey inaana isku dilin requirementskii iyo wixii loo baahnaay oo dhan inta soo buuxinay la yiri waa responsible. Hubka meeshay dhigan lahaayeen tiim barihii haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo waa la ogaanayaa, haddii banaanka laga soo helo gacan kale hadday gasho, in cunaqabateyntii hubka nalka qaaday, in rijinkii aan ku nooleyno East Africa oo muddo dheer aan banaanka ka joognay in nala ku aaminay inaan kabin noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa Afrika barigeedii iyo Afrika oo dhan 54 dowladood ay na soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026 UN Security Council ka fariisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey mas-uuliyad u ah
ماشاس وانا لا امنك حقي وحق دميين صومالي دينيس امن توه وان بريج كيركا وغبيالده قبيالده قبيلكو لودا شا كاس مشاكل مالي قف دورتينا مجرى قبيلكو ماركتي وكدشي هل قف دورتي انت سوقت تفون بحسن مجرى dalka tagaysid waa buuxsan karta diyaaradda raacaysid waa dooran karta guriga degaysid baawurka gadan iskuul waa dooran karta laakiin waxaas ma dooran karti waxaan dooran karinaa isku culadina ma waaba inaan isku dhibaateena ma Soomaalidu markay iyada waxa laga raba adduunkii waan aaminay regionkii aan ku nooleyn qaaradii aan ku nooleyn adduunweynihii kalena waan aaminay hadda anaga marka ayaa xogaa yar aaminaadeenni aminaadiina way soo noqonaysaa mar hadii halkan akhyaarti kala duwaneed hadda ay ka hadlaysay de waxay muujinaysaa Soomaali noocyadeedii oo isaamito wada shaqeynaysa marka aad iyo aad baan meel fiican baa joognaa dalkana halkaas lagu wadaa runtii in mashaakilka na haysta wax laga qabto mashaakilka ugu weyn waa intii hadda xildhibaanadeena ay sheegaysay waa koox la soo diray koox iska dhalatay ma kooxihii kaloo dhan waa laga taqalusa Syria waa la burburiyey Iraq waa la burburiyey waay Soomaali Mali baa la burburiyey Algeria kuwii joogay kuwii meelaha kaloo dhan joogay waa hadda waa Ebera laga dhigay Nigeria waa la kuusay tan maxay 17 sano u gaartay oo u qaan gaartay yaa ilaalsanaya yaa fangaraynaya yaa soo diraya yaa gadaal ka riix ayaa markii guul la gaaray oo la jabiyay banaanka soo istaago soo baxay oo guushaas inay sii soco ka shaqeeyay MOU ga gormu ku soo aaday oo meesha Soomaaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixeen Soomaaliland ma wal dhigi karo baarlamaan Soomaaliland lama geyn xukuumadda Soomaaliland ka dhisan lama geyn MOU gaas MOU hal oday iska wato waay ayaa waxaa lagu soo aadiyay meeshaas progresskii amniga cunaqabateyntii la qaaday wixii la qaaday waa kana taako shabaab dad baa iskala marka shabaab baadi maahan arrintaas marka waa in qiraa'a akhrin kare inaan akhrina waayo oo inda kale lagu fiiriyo maxaa isku soo aadiyay ninkii wiilwaal wuxuu yiri saca naas adaga ilhaan waa akhrin doontaa arrintaas saca naas adaga iyo weedha maxaa isku soo aadiyay meeshaas wax yar MOU-gaas marka siduu rabo ha ahaado runtii waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo igu horeeyaan qurba joogta Minnesota jooga iyo senator iyo congress womankeeda oo wada jira in si fiican reaction fiican laga sameeyay meel kastoo Soomaali joogtana in la inkiray meesha ugu horeysa lagu inkirana Hargeysa ah oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen burca la soo baxay buurama la soo baxay meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday xildhibaanada Soomaaliland baa diiday odayaashii baa diiday bulshada halkaa ku nooleyd baa diiday caqli maahan marka nin inuu yiraahdo waxaan ku bedelanayaa ictiraaf aqoonsi war ilaahay baa markaad dhalatay waa waaba lagu aqoonsada magacaadana waa la yaqaan waxaa tahay waa la yaqaan Soomaalina tahay la yaqaan kuma bedelan kartid dhul alleedah aniga iyo aqoonso taasi waa cuqdadii inferiority bay muujinaysaa inaad tiraahid dowlad aan ishaynay 1200 sano hadda siduu sheegay Dr. Cali Baxar iyo ka badan oo loolan badan uu naga dhexeeyay kaalay dhulkaygii qaado oo kumaan kun qof ay ku dhimatay ee aqoonso taas oo hoga caqliga caadiga iyo loojiga ka dheertay arrintaas marka waan ka mahadcelinaynaa aad baan ugu mahadcelinaynaa qurba joogta Soomaaliyeedna kaalin weyn baa ka saaran iyo waajib weyn baa ka saaran in ay arrintaas iyo dowladaha ay ku nool yihiin iyo dadka ay doortaan iyo influence-igooda inay adeegsadaan oo ka sharaxaan meel kasta halkaan aan ugu horeysa Minnesota ugu horeysa in laga sharaxo arrintaasi ay gasho dadka go'aanada gaara decision makers-ka dalkan oo
ولي رجاء أي كقبان كحلو بستيانا إني سامين كسميان سوى حاصلوه أرك وحف عني نيته أريد أسمرك واجب الإنسان وهي واقعة سما قول هذا الكلام جاري وأنت تر وأنت ترين إني آت بيو عينهن ما الدستور كي بسعودة ومركي كواد بحرمان كصومالي يعني الدستور وحلي كرات سري دولة دو بربرتي مرنا الدستور دلك الصومالي اللي هي بحرمان كي سلوا جم الدودي بحرمان كي سون حل قطب قعنتو متاعي ومركي كواد وأنا لو سمين جري مدنا جيبوتي والوس وسمي مدنا كينيا الوس وسمي ميت كلا قدم بيو اللي بيتو مكينا حالنا لو سمي وحان كلها رأيي كان كلها ويرا دستور مركز الصومالي لهذا او قودبدي سبارمانكو اي كدودان او اي ارغتيدي سوماليد كو جيرتو او داو داوينيا وخي سوماليد دخديدها فدراليزم كي دادجينايه كلا عدينايه دستور كنوع عاصا سعوده او انتي هيستوري نقون دونا ويسكلي حلبانادا هلكان جوغا او عاوا فديه يي سنتريسكا بارلمانكا سوماليا كاتيرسنا رونتي تاريخ بي قورين مركي افرتي جبتر او هوريساي اي اسخيين غول وين نوايه قيلو بدن وي كدب ييريسا وايو وانا لو سمين جيري وحنا لو سميي وها ددكي سميسن جيري او وخي ربان كو قورن جيري ولي غدال بي فديان دد بي كادرسينايا qaylada oo iska yareysa laakiin qoray ha loo socdo leena waramaasatay xildhibaanadeena waxaan ku soo gunaanadaa midnimada dalkeena anagu midowna waa tafaraaruq waana la ku haweysanaya tafaraaruq gool weyn ma gaareyno 33 sano fadhina tafaraaruq خير كليجيس قول قاري كرنا مجرو ديجان كليجيس برارا نقول كرنا مجرو هدي جيسي سي أيقونا يسو أما دبعت كجرت أنا هو وده ميدونا وده جرنا أيان رنتي إن قول قاري كرنا حن سومالي روا مركا وإنا نكسر قدومنا حين داب كي قبيل كواكو علا يا مرة بعد حين داب كي قبيلة ده ولبدت كأنه مسؤولين تا inaan kasoo gudubno oo meeshii Soomaali calankeedaas uu taagan yahay meeshii qof Soomaaliyeed ku dhiban yahay meeshii qadiyad Soomaaliyeed la rabay runta looga sheego in looga sheego hawmaleen ina koostilaan inay tahay dad badan oo saaxiibada ay isku leeydaaniga arintaas laakiin waxaan ogaa maalin maalmaha kamida dad kale inay arintaas bogaadinayaan dad kale oo tiro badan oo een waxaas aaminsan inay jiraan kan xul maahan waxaan ku soo gunaanadaya aad iyo aad baa u mahsantihiin gudigii soo qaban qaabiyo hawshan waanu mahadcelinaya inta caawe halkaan timid ee waqtigoodii qaaliga ahaa weekendigoodii halkaan ku bixiyay waanu mahadcelinaya Minnesota aniga waa markii ugu horeysay xaflada saano kala dibadda laygu sameeyay waligay ma laygu sameeyay xaflad dibadeed oo shaqadeeda sir hayd nin sirdoon ka shaqeeyaan aha iyo intelligence marka isqaris bay ku dhisnaydba laakiin maadaama hadda position arrimada dibadeed iyo waxas lay dhiibay waa ira banaa ku soo baxay way iska tahay marka waan ka mahadcelinayaa sharaftii karaamada waxaanan leenahay isku duubnaada gabadheennana waa ammaaneyna ilhaan runtii dhiiggii iyo spiritkii soomaalinimada ayay geysay meeshay baarlamaankii ka tirsan tahay sidii la sheegay hala garab istaago qofkii xaafadeeda ka tirsan ee kan ka tirsanayn kulligeen aan wada shaqayno ayadiyo tiimamka kale iyo gabdhaha walaalaheen oo kale iyo wiilashaba gabdhuhu meeshaan successful waayey dalka ever dalka gabdhihii xoogaa hoos aan u haynaa laakiin gabdhaha meeshaan fursad bay heleen saasaanan aaminsanahay inay gaari doonaan gabdhaha gudaha jooga oo challenges ka jira markii laga wareejiyo oo amniga ficnaado inay guulaha